afkeenno iyo waxa la qoray 1900 iyo bishii October 1927kii ayaa la hirgeliyay waxa munaasabada aan isugu nabad waa bandhig bogeed bari ka farmay magaalada Malmo ee kutubta dibadda aan ku daabacnay 20kii sano ugu dambeeyay ee aan qaxootiga ahayn waxay u dhaxaysaa 300 ilaa 350 kitaab oo aad halka arkaysaan waa mirihii talaabada Soomaaliya hambalyo walba joogteen maxaad u haysaan ee arintayada maxaad yacni hambalyo ku dareysaan intaas oo buug oo qurbaha lagu sameeyay waxaan waa hawl weyn waa shaqo weyn oo la qabtay waana wax fiican oo ilmaha Soomaaliyeed u soo kordhay maxay hayday oo deeqankii uu naga tagin afkii uu tagin taariikhdii Soomaaliyeed anuu waxaan aaminsanahay inay tahay wax aad iyo aad qurux badan loo kubcin karaa afkeena hooyo oo aynu ugu gudbin karnaa ubadkeena halkan ku dhashay tala bixin arinta ayaa ku sabsan maxay kula daamina arurti buugaagta loo akhriyo kulli arurti iskuul lay tagaan isuudanada waa loogu yahay arurti afka Soomaaliga waa loogu dhigaa oo macallimiin bay leeyihiin ayagaaba ilmuhu wataa af Soomaaligoodii wataa marka ay arurtu ha akhristaan waalidku ha la akhriyaan ilmihii ha bartaan dhaqankooda maan ogeyn inay tahay sanad guuradii afkeena aad baan ugu faraxsanahay talada arurta ku saabsan in buugaagta loo iibsho Soomaaliyeed oo aniga horta waawab igu horeysa waxaan buugaag Soomaaliga ku qorinta farxad gaar ah ayay waan ku tala jiray caawin in buugaag ka iibsado meeshan waxaan jecelnahay in markasta sanad kuna badeen haysan lahayn maxaa la yiraahdaa een Soomaaliyeen meel Soomaaliyeen ee leedahay ur Soomaaliyeen ee leedahay waxaan u maleen la in buugaagana oo kale la heli lahaa marka walaalay dhamaantiin ba in isku taxlujin inaynu midnimo sameeyno urur inaga ah oo wax ku saabsan dhaqankeena iyo afkeena ba waxaan ku leeyahay hambalyo adiga maxamed waxaan oo buug isku soo ururiyay hawsha dheer galay waxaan u maleeyay afku xiimanaya horta qof ilmuhu markuu isoo gaaro 20 caruurta aad baa u danayaan luqada luqada meeshii ku yimid qofku waa inuu cadeeyaa wuxuu yahay markuu ilmuhu wax barto meel gaaro marka hadda anigu caruur waan balayegi baa hadda af Soomaaliga raadinayo habeen iyo maalin ku jira internetyadii iyo afafkii wuxuu dhanbaaraya marka aad baan ugu faraxsanahay keen hooyo sidee loo badbaadiyaa mustaqbalka caruurta lagu diyaariyo saasho ali afka Soomaaliga iyo gaar ahaan Maxamed Sheekh Xasan iyo hay'adooda wax daabacda aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka dheer oo ay sameeyeen qaybta ugu weyneedo afka badbaadintiisana waa hadday horteena taallaa sababto ay tahay ilaa iyo inta dadka isku mashquuliyay oo 300 buug sameeyey afkay badbaadiyeen marka horta waa badbaadsan yahay laakiin sidee badbaadintiisa loo waardiyeyn karaa oo loo sii kordhin karaa bay taaginta marka waa inay jaaliyadaha iyo community kastaaba inay dadaalaan oo sidii hadda halkani laga soo qaaday dad midaysan baa afkooda badbaadin kara waa la socotaan yuhuudda dhowr kun oo sano ka horba dalkooda ay ka qaxeen jarmalka ugu badnaa baa ku jira wadamada ay ku hadli jireen ay yimaadeen gidish la yiraahaa jiro ilaa iyo waa ay ku hadlaan oo hebrew ahayn oo laakiin hebrew ah marka jagaanyada oo kaleba ha noqote waa in la dadku ay yihiin community midaysan oo afkoodii iyo dhaqankoodii identitygooda ciday yihiin waxaa jira weligaaba communitygan ku dhex jira laakiin ma noqon karta iyagoo kale ilaa ayaa leedahay midab ka duwan ilaa lagu jeexo laguma ogaan karo inaa swedish tahay inaa afkaaga ku hadashid ama isdaafacdid halka kolley waxaa ka tahay qof madow cunsuriyadda noocaasina weliga kaa hareemayso waxaa isku daafici kartaa adoo wax yaqaan afkaaga iyo identitygaagana daafaca marka horta afkaana waa daafacan yahay idinkana ilaahay idin guuleeyay sii wada meelaha dadku ay ku badan yihiin iyo ururadan dadaal gooniya laga raba inay dadka mideeyaan isu tagaan lagu dadaalo la habeeyo qaabkii caruurta loo loo gaarsiin lahaa hambalyeynaya sidoo kale afku 40 buu jiraa baa la yidhi waa laftigiisu waa curdan aad baa idinku gabaadinaynaa sidii intii kasoo shaqaysay buugaagta tan iyo afkii weli daba joogta oo wada qoraalkiisii dadkii iga horreeyay waxay soo qaadeen ilmihii aniga laftigayga u baahan waayo waxbaan ka ilaawa laftigiisi anuu markii hore qoraalba ku baran laakiin oral baan u bartay waa aniga af Soomaaliga waa dadku wax ku soo bartaan ha markii hore sida Cabdi oo kale oo maleena inaan wili ilaawin laakiin afka haddana waa afki hooyo
wadanka wadankayga hooyo mar walba hooyooyinku waxa u maleynaya iyaga xagga u badan af Soomaaliga abyaasha xataa anaga xoogaa barnaamijkeena baadidoon qaybtiisa aanu ka qabanay jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Malmo dalka Sweden inta ayaan ku soo gabagabeynayna waxaanu mahadgaar u dhaleynaa ururka hidde iyo dhaqan oo madashan noo fidiyey aanu ku qabanayno carwo bugeedka berri haddii aan laydmo laba farrimood ayaan uga tegayaa jaaliyadda Soomaaliyeed halku dhaqan marka kood waxaa leenahay hambalyo Soomaaliya meel walba aad joogtaan sanad guuradii afartanaad ee afkeena qoray u heeli afkaaga hooyo ku anqari oo ku ababi ubadkaaga jaaliyadda reer ee Sweden reer maalmo waxaan iyadana aan kula dardaarmaya maktabadaha in aad ka soo qaadataan buugteena oo ay galaan tirakoobka maktabadu waa soo cabaadeen lagama amaahdo buugga marka la soo amaahdo wuxuu galaa tirakoob inaad ka soo qaadataan qosolkuba heelo waa galaa marka afkeena hooyo u wada heeliya inta barnaamijkan mid lamida aynu dib isugu kulmi doono waa maxamed shaah xasan oo raadiyay sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh waxa inoo socda barnaamijkii aan kaga xog waramaynay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden magaalada Malmo gaar ahaan Malmo waa magaalo xuduud ku taala oo ku dhigan magaalada Copenhagen dadka Malmo degan waxaa badanaa lagu tiriyaa inay ka tirsan yihiin dadka degan Denmark dadweynaha aan kula kulmay carwo bugeedii Malmo ee aan ku sameynay oo uu martigeliyey ururka hidde iyo dhaqan waxaa ka mid ah walaasheen lul abay magacaaga oo saddexan iyo dalka Sweden markaas soo gaaray oo sheeg bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxaa la dhahaa Lul Al Hassan waxaan soo galay 1986 bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxaa la dhahaa Batuule Ibraahim waxaan soo galay 1996 hagaag sida dadkii gabdhihii naga horeeyay aan weydiinaynay bal waxaad wax yar lulay ka warantaa waagii dalkan aad soo gashay sida ay nolosha ahayd idi diiladii aad qabtay iyo farxaddii iyo himilooyinka aad ku taamaysay ma ku hagaageen dadka kale aniga waxaan uga duwanahay waxyaalo badan oo ah markaan wadankayga kasoo tagay wadankayga qurux badan aan kasoo tagay wili aniga dadka kale waan ka duwanahay waayo quruxdii ay muuqata aniga aragtidii shalay aan uga soo tagay lambar afar intaan tiyaatarka kasoo lugeeyay oo lambar afar aan lug ku imid tiya wili ii muuqata waayo aragnimadaada adigana bal wax ka iftiimi wallaahi kulleyba aniga hadda wadanka waxaan joogaa ugu yaraan 16 sano wadankii oo burburay aan kasoo tegay aniga wadankii asoo nabada horta aan ka tegay oo aan wadamada carbeed aan aaday dabadeedna waxaan soo galay waxaan adiga 95-kii ayaan tegay wadankii aan garan waayo runtii xaqiiqdii guryihii dhaadheeraa iyo adduunkii waxay ila noqdeenba meel oo guryihii burburay iyo sarihii dhaadheeraa iyo adduunyadii dhanba aan garan waayo waan kasoo tegay wadankaana imid ilaa haatanna wadanka waa iska burbursan yahay hase ahaatee kulli waa ku taahayaa aniga wadankaygii inaan u noqono laakiin waxaa jirta anaga wadankan waa soo degnay wayna qaabileen haddii dhowr 20 sano burburkii ka socda marka meeshii aad degan tahay ama waa laga muuqanaa ama waa laga maqnaadaa waa inaan dadka wadanka u dhashay waxaan qaybsannaa xaqeen aan dhacsannaa dad xadaarad leh muuqda oo tilmaaman inaan noqono ayaan rajaynaynaa annaga iyo owlaadeennaba barnaamijkan baadidoon aan badanaa tooshku ku ifinnaa waxaa ka mid ah laba su-aal oo waxaa jira aan ku wareersannahay dalkan ma dalkeenniba mise dalkii hooyo ayaynu noqonaynaa lul maxay kartaa adiga horta waxaa la yiri soomaalida ani mahmahadkasay xamaraan ku dhashay xamaraan ka imid wax kasta markii la fiirinayana waxaa fiican in hoos loo dhaadhaco horta hadduu guriga asaas lahayn meelna ma joogi kartid meel kuu hagaagaysa ma jirto haddii probleem dhacana waa inaa horta intaadan cararin inaa xaliso xaggeen joogna hadday noqoto waa su-aal aan cidna ka jawaabi karin waxaa dhacay waxa waaye horta aniga tayda haddaan ka hadlo fikrado badan waa jirtaa soomaalida aadaan ugu dhex jiraa 20 sannadood dadka soomaalida aan la shaqaynayo noocay doontaa ahaato soshaal ha noqdo
دولتها نقطة محكمتها ماشي دونتها نقطة خورت أساسي وحقه المهن حتى ما أنت أن كلني ماشي هدي أنا حتى إيدي سمن قنينة